munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jabinayaan 415 arday oo isugu jira qaybaha kala duwan ee barashada caafimaadka ayaa maanta ka qalin jabiyay kulliyadda caafimaadka ee Jigjiga Health Sciences College. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maareeyaha kulliyadda caafimaadka Cabdixamiid Cismaan, isagoo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardaydan maanta qalin jabinaysay. Kulliyadda waxaa sanad walba ka qalin jabisaa arday barata culunta caafimaadka oo ka hawlgasha dhammaan xarumaha caafimaadka ee deegaanka ayaa waxaa saxadyaya maanta inaan idinla qayb galo xafladda qabada badan ee ku qalin jabinayaan difaaca guud 15-aad ee diploma ah ee tiradood ay tahay 415 arday ah oo diploma qaba. Kulliyadda caafimaadka ee Jigjiga waxay dadaal dheer ay ugu jirtaa sida ay ugu soo saari lahayd xirfadle caafimaad ah oo tayo leh meel walba ay joogaan, meel walba carruur caafimaad ay ka dhisan yihiin kilinikeega, haddii kama dowladda dagaal Soomaalina inay ka hawlgalaan. Ugu dambeyn, anigoo ku hadlaya magacaygii iyo magaca kulliyadda caafimaadka ee Jigjiga waxaan idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska ee deegaanka Soomaalida Cabdilaahi Maxamuud Muuse, isagoo uu hambalyeeyey ardaydii qalin jabisay maanta. waxaana ka mid ah hadaladiisii: runtii annaga xafiis ahaan iyo aniga shaqsiyanba farxad aad u ballaaran bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcadda 15-aad ee ka qalinjabinaysa kulliyadda caafimaadka ee Jigjiga. waxaanan leeyahay macallimiintii, maamulkii, waalidiintii iyo ardada quruxda badan ee maanta hor fadhida ee waxbarashadoodii soo dhammaysay dhammaantiin mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. idinka oo maanta waxbarashadii dhammeeyey barina ku biiraya xoogga caafimaad, xoogga cudurrada shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan idinka rajaynaynaa xarun kasta oo laydinku qoro, degmo kasta oo laydinku qoro, meel kastoo deegaanka ka mid oo aad tagtaan, ama magaalaha noqoto, ama degmaha noqoto, ama tuulaha noqote, inaad ugu adeegi doontaan si karti iyo wadaniyad iyo hufnaan intuba ku dhaan tahay. Wasiirku Xigeenka Caafimaadka Dr. Sharmaka Shariif ayaa isaguna hadallo badan dhiirigelin soo jeediyay ardaydii maanta qalin jabinaysay. waxaana ka mid ah hadaladiisii: marka aan timaado dhanka caafimaadka, waxay xukuumadda qaadatay in la ballaariyo adeega caafimaadka, isla markaana bulshada ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, isla markaana u sii yihiin dhammaan muwaadiniinta. waxaa sanadkan kaliya ee 2013 xeraga laga jari doonaa, isla markaana dhammaan doona hospitaalada darajada koowaad ee Qabra Bayax, Habloolaha, Garbo, Shiniile iyo Daawo Hospital oo dhammaantood u baahan cidad xirfadlayaal caafimaad oo u tababaran sidii ay bulshada u gaarsiin lahaayeen adeeg caafimaad oo hufan. waxaan rajaynayaa inaad ka mid noqon doontaan xirfadlayaashaas adeega caafimaad ka fulin doona hospitaalada iyo health centerada aan hore ku soo sheegay. sidoo kale waxaanu dareenkooda wax ka weydiinay ardaydii kaalmaha sare ka gashay kulliyadda caafimaadka ee Jigjiga Health Sciences College. magacaygu waa Shaadiye Cabdalla Cumar. garabka waxay igu soo siisay waxbarashadayda marka koowaad. horta Ilaahay baa i garab qabtay oo halkaa kaalinta maanta soo gaadhayna i gaadhsiiyay. Ilaahay baa mahadda dhammaanteed iska leh. marka labaad, hooyaday macaan, hooyaday iyo aabbahay iyo ehelkayga dhammaantood waan u mahadcelinayaa. walaalkay intay igu soo garab istaagtay waxbarashadayda dhammaantood waan u mahadcelinayaa. alxamdulillaahi rabbil caalamiin, wallaahi mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh oo heerka ay soo gaadhsiiyay. marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa macallimiintayda iyo maamulka kulliyadda, iyaguna igu soo garab galay waxbarashadan isoo baray ee waxaanan hore u garanayn i baray. asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaato. marka hore magacaygu waa Cabdishakuur Cali Mooge. waxaan ka qalin jabiyey kulliyadda caafimaadka Jigjiga Health Sciences College ee Department of HIT. wallaahi maanta dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, lama soo koobi karo farxaddaan ku suganahay. waxaan u mahadcelinayaa waalidiintayda, ugu horreeya aabbahay, walaaladay Jamal Maxamed Mooge, dumashada Leela Cabdiraxmaan, iyo cid ka saalo garab igu siisay soo gaaritaanka maalinta qaaliga ah.
ugu bayn waxaan halkan uga diraya baaq dhamaan ardayda ee jacayl waxbarashada waxaan leeyahay waxbarashadu waa shay kaliya meel ka sare lagu gaari karo nolosha horumar laga sameyn karo ee fadna waxbarta ugu dambeyntii wax halkaasi abaalmarinay lagu gudoonsiiyay ardaydi kaalmaha sare ka gashay kulliyada caafimaadka ee Chigchiga Health Sciences Idris Mahmoud Oguled Aerial TV Chigchiga